munaasibad loo qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka madrasada umulqaraan ee degmada laasgeel ayaa waxaa ka qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cumar Shacayb Maxamed iyo mas'uuliyiin kale munaasibadaasi oo ujeedadeedu ahayd sidii abaalmarin loo gudoonsiin lahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay galeen ardayda dhigata madrasada umulqaraan maamulaha madrasada umulqaraan ee degmada laasgeel Cali Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka warbixiyay madrasadan iyo sidoo kale xilligii la aasaasay iyo abaalmarinta la gudoonsiinayo ardayda dhigata madrasada Umul Quraan madrasada Umul Qura waxay shaqaynaysaa madrasadu muddo ku dhow 6 sanadood waxaa la aasaasay 2013 bishii 9aad 2013 bishii 9aad baa la aasaasay madrasadu inta ay shaqaynaysay faa'iidooyin fara badan iyo tacab fara badan ayay muujisay oo xag arday iyo xag waxbarashaba horumar bay madrasadu ku talaabsatay iyadoo ku gaadhay horumarka isku duubni iyo wada jir iyo wax wada qabasho haday tahay macallimiin iyo arday iyo waalidiinba xogayaha degmada Laasgeel Mustafa Soodi gudoomiyaha xisbiga kulmiyey degmada Laasgeel Cali Cabdi Xuseen iyo Aqil Gaas oo ku hadlay afka cuqaasha degmada Laasgeel say maamulku sheegeen waxaan leeyahay kulli waalidiintu inay ka warhayso ardaydooda ilmaha guriga ka soo baxaya waa muhiim marka hore muhiimada mundanta kood waxa leh aabaha haddana kulli hooyada ayaa xogogaala waxaan leeyahay maamulka iyo madrasaduna aad iyo aad ugu mahadsanyihiin waxaan leeyahay jisaali kala khayr ilaahay miisaadka xasanaadka idinkana haydii saaro kulli xilli roob aynu ku jirnaa waana nimco madrasada haddii aan halka ilaaho kulli madrasada Umul Qura waxayaan hanti ay degmadan leedahay runtii heerka ay waxbarashada degmada gaarsiisatay inaa waynu wada fahansanahay madrasadan Umul Qura waxa ay ka mid tahay meelaha ay waxbarashada degmada Laasgeel ay kor uga kacday maanta waxay farxad ah inaan ka soo qayb galo xafladan wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha badan leh ee diiniga ah ee xaflad laga soo qayb galo tii wanaagsaneyda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxay naga dabooshay ama inoo hirgelisay aan iskuulku lahayn waxa loo yaqaano KG1ka iyo KG2ga iyo KG3ga iyo ilaa wilada iyaga ayaa soo barbaariya qur-aanka ku soo barbaariya tarbadiyada ku soo barbaariya ka iskuul ahaana waxay yimaadaan arday aqoontoodu dhisan tahay oo xaafidul qur-aan ah Cumar Shucayb Maxamed wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu amaanay maamulka iyo sidoo kale ardayda dhigata madrasada Umul Quraan ee degmada Laasgeel marka waxa weeye tacliinta marka la doonayo tacliinta ardayga marka la doonayo wax la baro haddaanu beeskiisu qur-aan ku dhisnayn ilmaha xaafidul qur-aanka wuxuu ka wanaagsan yahay ilmaha aan qur-aan soo baranin xataa ilaa weligii haduu jaamacad ka baxo ilmaha qur-aanka bartay ayaa ka horumar badan ka akhlaaq badan ka mustaqbal badan mid adduunye iyo mid aakhiraba gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyey ardayda ah dhigata madrasada Umul Quraan ee degmada Laasgeel